xiriirka kubadda cagta Soomaalida waddanka Uganda oo soo qaban qaabiyay munaasabad si weyn loo soo gaasimay ayaa waxa halkan lagu abaalmariyay ciyaartoyda iyo kooxihii ka qayb galay tartamadii ugu dambeeyay ee sanadihii 2022kii waddanka Uganda gaar ahaan caasimadda Kampala iyadoo halkaasina lagu bixiyay bilada ay ka mid yihiin ciyaartoygii ugu wanaagsanaa sanadaha 2022-2023 iyo sidoo kale balaayiradii kale ama ciyaartoydii kale ee ku guuleystay sida gool dhaliyihii ugu wanaagsanaa gool hayihii ugu wanaagsanaa iyo ciyaartoy kale si gaar ah waxaan ula hadalnay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaalida waddanka Uganda guuleed oo aan weydiinay intii xiriirkani jiray iyo munaasabaddu sidoo kale si guud waxa ay ku saabsanayd walaahi munaasabadani waxa waaye 2023 ilaa 2022 wax qabadkeenii maamul sports SSAU taasoo aan kaga gol lahayn in sida caalamiyana dhalinyaradii soo jimhadaysay oo soo shaqaysay sida quruxda badan ee 20ka kooxood iyo maxaan ku dhahaa juniorka oo 12 kooxood ilaa 14 kooxood ilaa intercity oo 4 kooxood ilaa 10 kooxood ka sii badan aan maartay in badan aan ka soo qayb qaadanay marka waxaan caawa ku soo gabagabeynayna ama ku soo xirmeynay sanad guuradii iyo gabagabadii guud ahaaneed ee sportska baad sportska iyo waxqabadkooda oo idin waqti dheer baa uu xiriirka kubadda cagta soo jiray laakiin waqtiyadii dambe aan si fiican loo dhisay ilaa aan markaa imaaday aan dhalinyaradii iga horreysay meel fiican keeneen aniguna aan kasii ambaqaaday oo aad arkayso munaasabadahan iyo quruxdan wax lagu gudoonsiinayo xafiis aan u furnay ixtiraam iyo maaragtay wanaag baan u sameynay fara badan turmantiyo badan aan qabanay oo uu ka mid yahay maxaan ku dhahaa Wednesday Cup uu ka mid yahay Super League uu ka mid yahay Intercity uu ka mid yahay Midnima Cup uu ka mid yahay Independence Cup waxaan ka qayb qaadanaa dhismaha dhalinyarada sportska ama dhalinyarada si aan uga ilaalino muqaadaraadka iyo isku xirkooda waxyaalaha qabyaaladda iyo maadaama qurba la joogo inay dhibaato badan ama falal badan ama ay geystaan sidaasna waxaan iskaga kaashanay inaan dhammaan u kacno aan wax badan u qabanno oo sports ka mid ah inay tournamentiyo badan ay sameeyaan tartamo ah dhanka kale waxaa halka iyaguna dareenkooda ku cabiray qaar ka mid ah ciyaartoydii iyo xidigihii ugu wanaagsanaa ee halkan lagu abaalmariyay wallaahi dareenkayga aad buu ma qiyaasi karo waxaan ku guuleystay code of the year waa dareemi kartaa waqti badan waxaa waaye teamka ma yaro 12 bilood ma yaro waxaa kusoo dadaalaysay caawa awaalkeeda ah hele waxaana aad ugu mahadcelinaa ciyaartoydiigu aad iila shaqaysay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت عادي هذا أفرح صنحي من قياس كردرين كي واي وحن كوكو ليست بلاي اوف ذا حد قاو دا ذا ير ووفي عن سنة قال الحمد لله عادي هذا أفرح صنحي أنا كوكو ليست عبر منتن عبد الشكور سلبان عبد الكريم ام تي في كمبالا شنال الكترونيكس وهويغا اغبك الكترونيكا ناشنال الكترونيكس ودوق ددوينها wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda